xafladdan oo ahayd mid wasaaradda waxbarashada Puntland ay kula wareegaysay database loogu talagalay in lagu kaydiyo mashaariicda waxbarashada Puntland waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada Puntland, macallimiin, iyo madax ka socotay hay-adda Safe Children. Databasekan lagu wareejiyey wasaaradda waxbarashada Puntland waxa uu ka caawin doonaa kaydinta iyo isku dheelitirka mashaariicda ay fuliso wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana wasaaradda waxbarashada Puntland ka caawiyey hay-adda Safe Children iyo shirkadda e-software oo databasekan samaysay. Maamulaha shirkadda e-software Mustafa Cabdishakuur ayaa sharaxay muhiimadda uu leeyahay databasekan iyo qaabka loo isticmaali doono. Wuxuu ka leeyahay dhowr noocood oo kala duwan. Marka ugu horreysa aad gashid barnaamijku wuxuu ku tusayaa analysiska guud oo barnaamijka asaa u gashid. Analysiskaasi wuxuu ka kooban yahay dhammaan qaybaha kala duwan ee mashaariicda, noocyada mashaariicdu ay kala yihiin, inay development yihiin, inay emergency yihiin. Mashruucaas subsectorku ka kooban yahay. Subsectorka ama qaybta hoose waxay ka timaadaa wasaaradda strategic plankeeda 2003 sano u degsanaa. Strategic plan-ka waxyaalihii u qorsheysnaa wasaaradda ee qaybaheeda kala duwanaa buu ku salaysan yahay. Xaggana waxaa ka soo baxaya dhammaan gobollada kala duwan, gobol walba inta mashruucu ka socota iyo siday yihiin. Xogtan hadda iniga muuqata meesha xog rasmiya ma aha, waa xog lagu tijaabiyey. Wixii hadda laga bilaabana mashaariicda barnaamijka waxaa la wareegay wasaaradda waxbarashada oo mashaariicdeeda ku diiwaan gashanaysa. Xaggan waxaa iniga muuqda dhammaan mashruuc walba qeymeesha uu marayo, mashruuca dhammaaday, mashruuca socda, mashruuca soo socda. Intaasi waxay ku tusaysaa marka ugu horreysa xog guud. Xogtaas laftirkeedu aa filtering u samayn kartid, aad dooran kartid sanadka, tusaale ahaan 2019 oo kale hadda for example si sambala laba mashruuc intaasi lacagteedu ahayd. Hadduu qofku rabo 2021 intuu mashruuc rabo hadda for example wax mashruuca 2020 lama diiwaangelin, haddaan hoo gadaal ula socda 2016 maxaa la diiwaangelin hal mashruuc. Micnaha qofku inuu hal si guud u arki karo wax walba oo barnaamijka meesha ka socda. Axmed Maxamed Faarax, madaxa waxbarashada hay-adda Safe Children, iyo Maxamed Cabdullaahi Casayr, madaxa mashaariicda hay-adda Safe Children, ayaa si isku mid ah u sheegay in markasta hay-adda Safe Children ay garab taagan tahay wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaan xuseen in database-kan uu wax badan ku soo kordhin doono wasaaradda waxbarashada Puntland. Safe the Children ahaan inaan fanka bixino iyo maahane, laakiin completely barnaamijkan development qaabka loo design gareeyey, qaabka loo dhisan yahay, waa sidii wasaaradda waxbarashadu ay dalbatay. Barnaamijkan marka afar qaybood baan isleeyahay anigu wasaaradda ka anfici karaa. Tan koowaad waxa weeye resource allocation, sidii dhijigu sheegay. Resourciga ama dakhliga wasaaradda, waxyaalaha mashaariicda wasaaraddu waddo sidi loo qaybin lahaa oo resource allocation wasaaraddu ka anfacaya. Talabaadna waxa weeye reporting oo wasaaradda haddii tusaale ahaan donor ama cid kale ama tusaale ahaan madaxtooyada Puntlandba ay tiraahdo waxaan u baahanahay mashaariicda Puntland ka socda, in wasaaraddu ay reportingka halkaa intii ka daabacato ay diri karto mashaariicda Puntland ka socda. So resource allocation iyo reporting. Ta saddexaadna waxa weeye database store, inuu u yahay khaanad le wixii ku jiraan oo haddii la yidhaahdo 2014 mashaariicdii waxbarashada Puntland ka socday inuu store yahay laga soo qaadan karo oo ay documentskii iyo wixii ku jiraan. Tan ugu dambeysana waxa weeye waa accountability. Oo accountability-ga waxa weeye dee in iskula xisaabtamo xagee mashaariicda ka socdaan, imisa mashruucdaha ka socda, mataqaanaa nooca mashaariicdaha ka socda, waxaasoo dhan buu wasaaradda ka caawinaya. Waana ku faraxsannahay runtii inaan anagu haddaan Safe the Children ahay aanu qayb ku lahayn barnaamijkan. Safe-na dee wasaaradda waa ku dhaabannahay anagu, oo mataqaanaa baartina xoog leh baan la nahay. Waana sii wadi doonaa insha allahu inaan baartina la sii ahaano wasaaradda, aana kala shaqayno mashaariicdan iyo kuwa kaleba. Waa wax lagu farxo. Qorshihii 5 sano oo la dhigtay oo dowladda Puntland ay samaysatay in si gradually ah loogu guuleysanayo, si gradually ah ahdaaftii la qorsheeyey loo gaarayo. Waxaan filayaa qof kasta oo deegaanadan ku nool iyo qof kasta oo wasaaradda iyo ka shaqeeya ama saaxiibada wasaaradda ka mid ahi inay farxad gaara ay u tahay hawlaha kala duwan oo mar walba sida mataqaanaa little by little-ka lagu gaarayo.
sida asxaabtiigii horeysay ay sheegtay, barnaamijkani waa barnaamij wasaaradda waxbarashadu ay leedahay ka caawinaya inay xogta mashaariicda dalka soo gasha inay awoodi karayso inay hayso. waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah systemku wuxuu leeyahay reporting platform oo ku dhex yaalla optionskiisa, wuxuu sahlayaa iyadoo snapshot ah oo yar inuu xogtii helo. waxay sahlaysaa inaad xog badatay haddaad u baahato inaad excel sheet aada u wareegsan karto iyadoo offline. kaliya waxay nooga baahan tahay inaynu ka education partners ahaan arintaas wasaaradda aan la tabataabino, xogta inooga baahan tahayna aynu siino. waxaan ballan qaadayaa saaxiibada stakeholders-na way joogaan goobta, mashaariicda kala duwan oo ugu dambeeyey kii shalay lagu daafuraayay goobtaani in wasaaradda lagu soo wareejiyo dokumentiyadeeda say sahal u noqoto in xogtan la wada heli karo, say sahal u noqoto in mashaariicdeenna kala duwani looga arki karo goobtaas. agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa xusay in database-kan uu sahli doono in bulshada Puntland ay la socdaan shaqada ay qabanayso wasaaradda waxbarashada Puntland. dad badan oo aaminsan in laamiga dheer laga shaqeeyo kaliya iyo meelo laamiga u dhow laga shaqeeyo inay arkaan wasaaradda waxbarashadu inay waddanka koona ilaa ka koona ay joogto oo ay intervention ku leedahay oo ay ka shaqeynayso oo dhammaan gobollada Puntland sagaalka ah cirif ilaa cirif meesha ugu dambeysa oo badda looga baxo iyo meesha ugu dambeysa bariga looga baxaba aanu taaganahay har iyo habeen oo ka shaqeynayno ayaa barnaamijkan wuxuu soo saari doonaa soo dhigi doonaa bannaanka hadii la hadmo. wuxuu noqon doonaa barnaamij la iskula xisaabtamo oo waxqabadka dalka ka socdaayay baaxadda uu leeyahay dowladda ruuxeedu ay dib u eegis ugu sameyso wasaaradda waxbarashada oo qaab wax u qabanayno iyo saan u dhigayna in maaragtay loo arko. wuxuu kaloo u yahay bulshada reer Puntland inay awood u yeelan karaan ama capacity u yeelan karaan shaqooyinka aan wadno iyo sida aan u wadno iyo meelaha aan ka wadno inay kala socon karaan barnaamijkan oo ay heli karaan xogtiisa iyo warbixintiisa ka soo baxda ee la soo ururiyo ka heli karaan website-ka wasaaradda waxbarashada ay ogaan karaan. barnaamijkan marka waa barnaamij aad muhiim u ah, wuxuu ilaalinayaa inay isku dhacaan laba mashruuc oo hal meel lagu wada fuliyo, wuxuu ilaalinayaa adeega bulshada inuu qaybna uu ka fulo qaybna uu ka fuli waayo, wuxuu ilaalinayaa hal adeeg inuu hal meel ay ka wada faa'iidaysato laba adeeg uga faa'iidaysato. waxyaabahaasoo dhan ayuu wuxuu yahay barnaamijkani muhiim u yahay. wuxuu kaloo muhiim u yahay inay information sharing aan sameyno oo hay-adaha caalamiga ah iyo donors-ka kala duwan ee Puntland ka shaqeeyay inay xogta kala haystaan oo ay og yihiin mid walba meesha ay ka shaqeyso iyo waxay ku hawlan tahay shaqada ay ka shaqeynayso ay og yihiin. wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa ku ammaanay hay-adda Save Children iyo shirkaddii samaysay database-kan, wuxuuna intaas ku daray in database-kan uu wax badan ka tari doono qaabka loo maamulo mashaariicda waxbarashada Puntland. aad bay maaragtay wasiirka balaaninka iyo maaragtay ayaantii aan halkan joognay iyo hay-adda Save iyo hawsha tan iyada ah aan bilaabaynay runtii in aan helo database-kan sida la sheegayna baahidiisu ay muuqatay 2016-kii maanta oo ah 2021-kii shan sannadood ka bacdi in aan ku guulaysanay halkii aan rabnay inaan gaadhnay. waxay muujinaysaa shaqo fiican oo isdaba joogtay oo authentic ah oo qof waliba ay u muuqatay in la qabto inay maanta inoo qabsantay. marka hay-adda Save iyo Mustafa iyo cid kasta oo hawsha tan kasoo shaqeysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. anagana ka wasaaradda waxbarasho ahaan runtii waxaa noo muuqatay intii yarayda halkan aan fikirayay waxaa aan aad uga fikiray halka aynu hadda marayno oo aan ka marayno ka wasaarad ahaan capacity-ga tani ay ka mid noqonayso ee wasaaradda waxbarashadu ay yeelanayso runtii inay noqon doonto wax ummadan Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland meel ugu qormayo oo leeya. aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ugu bogaadinayaa Save the Children inay nala dhabaysay oo ay dhab ka dhigtay arintii shantii sannadood ama lixdii sannadood oo soo socotay in iyadoo dhammaystiran dhammaanta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay gacanta usoo gelisay courage-say. anaguna hadaanu ka wasaaradda anaguna hadaanahay wasaaradda waxbarashada
waxaan ballan qaadaynaa insha Allah sida ugu wanaagsan ugu haboon ugu qiimaha badan wasaaradda tan inay ugu shaqeyso.